dhiso aan lagu noqday waa cayaar la isboganayo cilmi lagu dhiso aan lagu noqday عشية مضحو عافيا عطلقو دفتو شبقا عشو شغلقو عشية مضحو عافيا عطلقو دفتو شبقا عشو واكو عجايبي عرب الياسي بدن عولي بين عوين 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عويسين وناقصين دمان داودياشا قيمها iyo qadarinta mudan meel kasto aad naga daawanaysaan caalamkooda waa barnaamijkeena ciyaaraha aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu kaga soo tabiyo xaruntiisa labaad magaalada London barnaamijkan ciyaaraha alaab aan ku soo qaadano wareysiyo kala duwan oo aan la yeelano bahweynta isboortiga ama dadkan isleenahay waxay ku hooleeyeen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed caawa waxa barnaamijka igu heliyo martiigu ah injineer Bana Abdalla Ali oo horey u soo ahaan jiray xogayaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed haddana ah gudoomiyaha FIBA Africa ee marketingka suuqgeynta iyo intercityga asagoo dhan kala ah xubin kamid ah xiriirka kubadda kolayga jaamacadda Carabta injineer Bana ugu horeyntii ku soo dhawow barnaamijka ciyaaraha TV-ga qaranka Soomaaliyeed bismillaahir rahmaanir rahiim wiish marka hore aad u mahadsan tahay azmaada aad iga cusubteen inaan ka hadlo barnaamijka faaqada ciyaaraha waxaan salaan gaar ah u soo jeedin lahaa adiga iyo dadka kula shaqeeya aad baad u mahadsan tahay mid taalamida anaga ayaan maartay ku soo jeedinaynaa waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad na siisay waxaan ogsoonahay engineer Bana in aad muddo ka hor aad ahayd xogayihii hore ee kubadda kolayga Soomaaliyeed muddo kadib dhowrkii sano ugu dambeysay waxaad ahayd nin ka tirsan ahna gudoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa iyo intercityga mudooyinka ugu dambeeyay waxaa jiray tartamo runtii dadka intiisa badan aan dhagahooda hore u aqoon balse mudooyinkan dambe inta aad qayb ka noqotay Zone 5ka ama marketingka dhagaha dadka ku soo badanayay bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin naga siiso intercityga ciyaaraha la yiraahdo ama tournamentiga muxuu yahay yaa ka qayb galo wadanka walba imise kooxood ayaa loo ogolay inay kaga qayb gasho horta ciyaarahan waa ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee magaalooyinka waxaa la asaasay 1999 waxaana soo asaasay dad markaa kubadda kolayga ama markaa gudoomiyaalka ah oo markaa ka fadhiistay in ay ciyaarahan magaalooyinka ah ay ka dhigaan macnaha basketball oo laga ciyaaro dhammaan magaalooyinka Afrika qaasatan East Africa ujeedada ka dambeysana waxay ahayd in marka basketballka wadamada geeska Afrika uu ka noqdo sida oo kale macnaha basketball without border marka tusaale ahaan waxaan u dhihi karaa waa ciyaarihii gobolada Soomaaliyeed oo aan qaban jirnay oo sanadkii mar la qaban jiray kuwaasoo kale waaye laakiin oo markaa laga dhigay magaalahan Afrika oo dhan maartay laga dhigay waxaan ka soo qayb gali karta magaalo kasto oo markaa awooda inay ciyaartooyda ama adiga ama qarashkii iyo wixii awood inay ka soo qayb gasho ayaa loo ogoliyay inay ka soo qayb gasho ama 5 ha ahaato ama 4 ama 3 intaas tirgo aan ma jirto sidee maxaa looga baahan yahay marka ay magaalo rabto inay ka soo qayb gasho inay buuxiso shuruudaha looga baahan yahay magaaladaasi maxay tahay shuruudaha waxay tahay magaalada inuu ka jiro inuu magaalada maartay teamkaas oo markaa matala magaaladaas iyo waxa loo baahan yahay in maamulkii iyo qarashkii ciyaartooyda tigidhadooda iyo wixii
inay maaragtay iska macnaha iska bixin karaan. Shuruudaha marka loo baahan yahay waxay tahay in 12 ciyaartooy ay keensadaan iyo macallinkii iyo head of delegation iyo referee inay soo kaxistaan. ciyaaraha noocaan ay ahay runtii muddo intee la eg ayay hadda Soomaaliya qayb ka noqotay ee ka qayb galaysa ogaanshaha adiga? marka aniga xogeyaha aan ahaa 2010 ayaa noogu horeysay ciyaarahan oo aan ka qayb galno. ujeedadana waxay ahayd in activity marka ka jira zone 5 ka mar walba inaan maartay inaan ka qayb qaadano hadday noqon lahayd shirarka caalamiga ah zone 5 ka ah ama haddii ciyaaro maartay ka jira oo sida national team ka oo kale ciyaaraha club championship ka oo kale inaan maartay aan ka qayb galno. marka sanadkii ugu horeeyay oo marka Soomaaliya magaalo ahaan ka qayb gasho waxa ugu horeysay 2010 waxaan marka nasiib u yeelatay oo baxday kooxda Muqdisho ahaan ayaa ugu horeysay. Muqdisho City ayaad ka wadaa? Muqdisho City ayaa ugu horeysay ciyaarihii maartay ka qayb gasho. waxaana matalayay markaas haddaan xasuusto waa kooxda Hegan oo marka horyaalka ahayd ayada marka ayaga maadaama koox dhisan ay ahaayeen oo runtii oo aan dhihi karno macnaha way iska celin karaan maartay ama way la challenge qaadi karaan magaalooyinka kale Afrika ka jira. ayaga ahaana marka guddiga Hegan ayaa macnaha cusubay in marka ay ku baxaan matala magaca Muqdisho. markaas ayaa noogu horeysay wixii ka dambeeyay at least hal magaalo ayaa noogu qayb gali jirtay. bal anagoo jecel in aan arrimahaasi caawa faahfaahin badan aan ka helno maadaama aad tahay xubin firfircoon runtiina gudoomiye aad ka tahay guddiga FIBA Africa Marketing suuqgeynta oo mar walba abaabulo ciyaarahani bal adiga ogaanshahaaga maadaama aad ahayd xogiyihii xiriir kubadda kolayga Soomaaliyeed muddo soo han jiray xilkan ciyaaro badan runtiina dadkii kugu xasuustaan waxtarkaaga iyo faa'iidada iyo ciyaarihii badnaa aad ka qayb gashay abaabulkii badnaa judigii badnaa iyo wanaagii badnaa aad u soo qabatay xiriir kubadda kolayga Soomaaliyeed. bal ogaanshahaaga hadda faa'iido intee la eg ayaad is leedahay way u leeyihiin maaragtay horumarinta isboortiga dalka Soomaaliyeed ciyaaraha noocan ka qayb galkooda? wiish runtii horta sida la socoto qofka sportiga ama qofka ciyaartooyga ah waxyaalaha macnaha uu ku horumariyo xirfadiisa waxaa kamid ah tababar fiican inuu qaato. waxaa kamid ah inuu la ciyaaro kooxo kale oo marka ka awood sareysa. tusaale ahaan waxaan xasuustaa kooxaha ka imaan jiray Soomaaliya ama kasoo qaad Hargeysa oo sanadkan macnaha ciyaaraha kasoo qayb gashay waa markii labaad ay kasoo qayb gashay. markii ugu horeysay ciyaaraha ay kasoo qayb galeen dad waxaa yimi oo dhalinyaro ah. marka physicalka marka ciyaartooydii ka socotay Hargeysa iyo ciyaarihii macnaha Afrikaanta ay la ciyaarayeen aad iyo aad ayay macnaha u awood sareysay. sidoo kale Muqdisho oo kale markay kasoo qayb galeen macnaha awoodooda markii horyaalka ay ka ciyaarayaan ama ahaan Soomaaliya ciyaaraha ziraada ama ciyaaraha degmooyinka iyo markay ka ciyaarayaan Afrika isku level ma ah. marka waad dareemi kartaa marka faa'iidada marka ay leedahay marka waxay tahay magaalooyinkan ciyaartooyda ka imaanayso marka la ciyaarayaan magaalooyinka kale Afrika waxa laga yaabaa 3 qofood ama 4 qofood in national teamka ay u ciyaaraan. marka ciyaarahaas runtii way ka adag yihiin marka faa'iido ay u tahay marka qofka markuu maalinba la ciyaarayo koox adag marka wuxuu ka baranayaa marka horumarka sportigana ama technicalka maarta ciyaartoydana way sii kordhaysaa. marka runtii aad ayaan ugu dhiirigelin lahaa in dhammaan magaalooyinka Soomaaliya haddii ciyaartooydooda ay kasoo qayb galaan ciyaaraha intercity-ga in macnaha ay guul ka keenayaan. adoo mahadsan waxaan ogsoonahay in xiriirka kubadda kolayga uu mar walba wax walba oo kubadda kolayga ku saabsan ay tahay sharci ahaan inuu wax ka ogyahay. bal doorka ay ku leeyihiin ciyaaraha noocan oo kale ah iyo waxa looga baahan yahay xiriir kubadda kolayga in maaragtay intercity-ga markii la dheelayo ay sameeyaan waajibaad intee la eg ayaa saaran xiriir kubadda kolayga inuu qayb ka ahaado arrimahaas oo kale? maxaa looga baahan yahay xiriir kubadda kolayga? ma u baahan yihiin xiriir kubadda kolayga in magaalooyinka ay soo hoos maraan oo maaragtay approve gareeyaan oo la-aantood ma socon karaan, mise inta kooxda ama magaalada ayada unbaad is habeyn karto kaliya si toos u aadi karto iyadoon xiriirka soo marin?
ma horta wish waxaa jiro sideedaba markii wax la sameynayo oo kale markaas waxay ku fiican tahay in lagu sameeyo wada shaqeyn xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed ciyaarahan markii aan u direen casumaadda ayaga ayaa loo diray marka xiriirka markii waajibaadka saaran marka waxay tahay in dhammaan magaalooyinka oo dhan oo Soomaaliya oo ciyaarahan macnaha daneynaya in ka qayb galaan inay marka u gudbiyaan invitationkii ciyaarihii iyo waqtiga la qaban lahaa iyo shuruudihii maadaama xiriirka loo diray informationka in ayagana u gudbiyaan dabcan magaalooyinka ka soo qayb galaya ciyaaraha waxa loo baahan yahay in macnaha xiriirka ay ogeysiyaan hadii ay ka soo qayb galayaan ciyaaraha iyo hadii kalaba marka waa aad ba ay macnaha muhiim tahay in wada shaqeynta maarta oo dhinaca maarta in laga xoojiyo dhanka xiriirka haddaan dib ugu soo noqono bal marka aan hadda soo qaadano ciyaarihii hadda ugu dambeeyey imise magaalo ayaa kasoo qayb gashay dhawaan aad kasoo noqotay dalka Tanzania ciyaarihii aad kasoo qayb gashay waxaa kasoo qayb galay Hargeysa iyo waxaa kasoo qayb galay magaalada Garowe oo runtiina isaga la socoto ay kaalinta labaad ay soo galeen ciyaarihii hadda maarad ka dhacay marka finalkii ay la ciyaareen magaalada Qaahira runtiina ah guul aad iyo aad weyn oo marka ay soo gaartay magaalada Garowe oo runtiina magacaasna runtii magaca Soomaaliyeed maartay ay kor u qaaday ciyaarahaas waxaad nala daawataan qayb ka mid ah ciyaarihii Intercity-ga ay dhawaan kusoo gabagaboway dalka Tanzania magaaladiisa ama xarunta Dar es Salaam
aad iyo aad ayay u mahadsan yahay farsamo yaqaan Camar Yare runtii waxaan u jeednay in ciyaaryahanada ka socday Garowe City magaca Soomaaliyeed matalay ciyaarahaasi runtii inay wacdaro aad iyo aad ka muujiyeen runtii golol ama maaragtay aad u maleysid ba ciyaarta inay ayaga kaligood ay hayeen oo South Sudan oo hadda la dhileen inta yareed inaan aad iyo aad ugu gacan sareynay waa wax runtii aad loogu faani karo waxaan ogsoonahay dhanka kale maadaama aan ognahay in ciyaarahaasi 2010ka wixii ka dambeeyay qabsoomidiisa in mar walba markuu qabsoomo inay dhaceysay cabasho ama isqabqabsi ama eedeynayaan qaar kamid ah bahweyntii kubadda kolayga Soomaaliyeed khilaaf ba'ani inuu mar walba soo baxo khilaafkaasi muxuu sal ku hayaa ogaanshahaga والله horta wiishow waxaan ku sheegayaa sportiga Soomaaliya siisaba hadda ka horne waa ka sheegay daacadaha qofka wax u qabanayo qasam ma horta inuu xil hadda ka hayo xiriirkan faanta qof kasto oo maanta rabo horumarka sportiga Soomaaliya ay wax ka qaban kara ujeedada loo qabanayna waxay tahay just kali in dhalinyarada maartay Soomaaliyeed aan ugu faa'iideyno fursadaha aan siino si markaa ay magaca Soomaaliya ay kor u soo qaadaan hadii marka magaalooyinka ka soo qayb galaya ama Garowe Kismaayo ama marka intooda waxay matalayaan waa magac Soomaali as long as magac Soomaali meesha uu jiro anigu waxa aaminsanahay in lagu taageero runtii haddaan su'aasha mar labaad kugu soo celiyo isqabqabsi ama cabasho ayaa ka soo yeerto mar walba oo la qabto ciyaaraha intercity-ga maxaad leedahay salku ku hayaa isqabqabsigaasi ama cabashooyinka ka soo yeero xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed eedeymo runtii aad u maleynaysid badanaaba ay ku wajahan tahay maaragtay engineer Bana adiga qudhaa maxaad leedahay maaragtay khilaafka salku ku hayaa horta wiish sidoo horta waxa jira qofka sidiisaba qofka qof wax ku eedeynayo ama qofka maaragtay aflagaado maaragtay qofka ku tilmaamay horta waxa fiican waxa inay xaqiiq wax inay yihiin ma fahanti aniga maanta wax kugu tilmaamo oo kale waa inaan cadeemo haystaa oo maaragtay reasonka oo marka lagu eedeynayo in la soo saaro banaanka laakiin hadii iska tahay iska eedeyn runtii macnaha wixii oo mire maaragtay oo dhalinaysa ma laha aniga waxa aaminsanahay maadaama guddiga aan kamid ahay ciyaarahan ka qaybgalkooda magaalo kasta ay ka soo qayb gali kartaa xiriirka hadda kubadda kolayga waan la socodsiinay ayagaan ka sugeynay macna mar walba in magaalooyinka ka soo qayb galay inay noo sheegaan si markaa wada shaqayntii loo xoojiyo haddii adiga aad ka wad eedeynta kale ama waxyaalaha hadda internetka iyo waxyaalaha ku qoran haday tahayna runtii anigu waxaa aaminsanahay waa qalad qof eedeeyo horta sideeda macnaha balse laakiin eedeyntan waxaan bay salku ku haysaa iskama imaanin bal hadda haddaan soo qaadno tan ugu horeyso hadda ciyaarahan intayna dhicin ay qabsoomin waxaa diyaar garoow ku jira xulka qaranka Soomaaliyeed waan wada ogsoonahay in June 14keeda ciyaaro lagu waday inay ka furmaan Kampala dalka Uganda oo hadda dib u dhac ku yimid sida aad ka warqabto oo hadda xataa warbixinada ugu siineysay diyaar garowgaas ayagoo jiro xulka qaranka Soomaaliyeed runtii waxaan ogsoonahay in qaar badan dhalinyarada hadda magaalooyinkii Soomaaliya kaga qayb galay matalay waxay ka kala imaadeen wadamada North America sidaan wada ogsoonahay qaar kamid ah ayaa waxaa kamid ahaa qaarkii xulka qaranka Soomaaliya u diyaar garoobi lahaa waxay wararka qaarkood sheegayaan in aan xiriirka kubadda kolayga ama dadkii halkaasi ku abaabulay ciyaarahaasi oo rabay inay dhalinyaradaasi geeyaan Kampala si ay u soo difaacaan calanka Soomaaliyeed inkastoo tanba horumarkan ay tahay mid Soomaaliyeed qudheeda aan la dheersan karin haddana ay ka weyn tahay tan guud ahaaneed marka tan gaar ahaan la fiiriyo waxay idinku eedeynayeen in ay ahayd arin dhabar jabin ah guddigiina FIBA Africa oo adiga aad mas'uul ka tahay iyo dadkii oo ilmaha ka soo waday intaba arrinkaas maxaa kaga jawaabi lahayd horta su'aashaada waxaa fiican inaad kala saartid aniga horta waxaan kamid ahay guddiga intercity-ga oo ah guddiga ciyaaraha soo qabanqaabiya
marka aniga roolkeyga marka wuxuu yahay inaan u fududeeyo magaalooyinka kasoo qayb gala ciyaarahaas in ka qaybgalkooda maaragtay inaan u sahlo laakiin midaad su-aasha hadda adiga ay weydiisay oo ciyaalka soo kaxeyntooda iyo abaabulkooda iyo waxaa macnaha watay nin saaxiibkeyga ah oo Abshir Bakin ah asagaana ciyaartooyda isku soo arooriyey asaan ciyaartooyda tababarkooda soo bixiyey marka mid tan ciyaartooyda ah ka qaybgalkooda iyo runtii macnaha kama jawaabi karo laakiin mid guud ahaan haddaan kaaga jawaabo hadda soo kooxda Garowe waxay finalka la ciyaartay magaalada Qaahira 3 ciyaartooy ayaa wax kaga jirta xulka qaranka ah oo markaa u ciyaarayay macnaha national teamka magaalooyinka dhan oo kale Dar es Salaam oo la ciyaareen magaalo kasta waxa ku jirta 3 ama 4 qofood ciyaartooy oo markaa national teamka ah marka aniga kulli qalad uma arko haddii ciyaartooy national teamka ah u soo ciyaaray ama hadda ciyaaray rabo haddii ay u ciyaaraan magaalada Garowe ila magac Soomaali ayaa wadataa ma fahant ciyaaraha kale la ciyaaro waa national teamka runta waa club al-Sirasa laakiin ciyaaraha naftooda waa ciyaaro runtii oo sumcadda Soomaalida kor u dhigaysa marka aniga uma arko wax dhibaato ah adoo taas ay jirto oo runtii aan ahayn mid la dheelsan karo oo aan runtii ku faraxsanahay guusha dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ay soo gaareen haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay engineer Bana soo baxaysay in ciyaaryahan kamid ah ciyaaryahanadii ka qayb galay 2013 mataliya xulka qaranka Soomaaliyeed runtiina ah ciyaaryahanka ugu fiican Faisal Aadan marka ciyaarahaasi ka soo noqday in uu sheegtay hanti ilaa $500,000 oo dollar in la siiyo sida uu xogayaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed Saciid Ducaale Faarax uu sheegay adigana waxaad ogsoon tahay maadaama xilkaas aad soo haysay sida xulka qaranka lagu wado iyo wadamada ciyaaraha sida lagu keeno dhaqaalaha markii la geenayo aragtidaada soo shaki ma abuuri karto ciyaaryahankii 2013 soo dheelay in 2014 markuu ciyaarahan ka soo noqday in uu sheegto lacag adduun intaas la eg waxaan aaminsanahay in dhammaan hadda mujtamaca Soomaaliyeed khaasatan bahda isboortiga sababta uu weydiiyey iyo sababay ku kalifay inuu BBC-da maaragtay Soomaaliya ka sheegay oo laga wareystay haddana kulli inaan ku celiyo ma aha aniga abakolan ayaan kula mid ahay runtii maanan ka warqabin emailkii ay isku soo direen asiga iyo maaragtay xiriirka inaan ogaadana runtii macna ma jeceli sababta wax aan u qoseeyo ma aha adoo mahadsan maadaama aad tahay gudoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa iyo soonka Zone 5 intaba Intercity xiriirka ama wada shaqeynta xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed iyo Zone 5 waa sidee والله كله حركة كده حي حركة سومالك بدو كله يزون 5 فند أد أيوه في عينها هاي وشقينا كده حيسا نوح إنفورميشننا واسكسو جود بنا كله أمارك واحد وعطي إني جيران runtii waxaan ogsoonahay dhanka kale markii la eego xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed mar walba oo ciyaarahan la qabto waxa imaato hadal ama eedeyn sidaan hore kugu sheegay mar labaad eedeyntaasi maadaama aad isleedahay nin xilkan hore u soo hayay oo runtii rug cadaan ah xiriir kubadda kolayga ka shaqeynayay maxaad isleedahay eedeyntan mar walba soo noqonayo salku way ku haysaa miyaanan ma aragtay arrimaha runtii aad isleedahay mar walba waxay keenaysaa caqabado iyo dhibaato in ay u baahan tahay in laga wada hadlo adiga maadaama aan ogahay inaad hadda xil haynin waqtiga xilka haysana runtii aan ogahay inaad waxyaalo badan aad runtii aad isku dayi jirtay inaad dadka la hadasho ama aad tusto in wada shaqeynta ay fiican tahay hadda inta aad xilka ka degtay waxaa muuqata in kubadda kolayga laba group u kala baxeen adigu ku muuqata runtii arin aad u fool xun ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa tiraa qof xil qaad eed qaad haddii ay jiraan fikrado kala duwan macnaha qofka bani aadamka sidiisa waxa waa isku aragti dadka isku ma aha haddii aragti kala duwan ay jirto waxa fiican in la wada fadhiisto oo markaa wixii iska saxi karo maaragtay la iska saxo ilaan kulligeed hal meel ayaan wax loo wadaa ma fahantay labada group hadda ay sheegaysid labada waa dad raba in horumarka sportiga macnaha ay raba inay sameeyaan
laakiin waxaa foolxumo ah wiish runtiina qalad ay adiga baana ahaan labada group maadaama hadda ka dhawaajis in laba group jiraan groupkee ayaa tahay haddii aan maaragtay aan carabka ku dhufano aniga groupna ma ihi haye aniga labada groupna macnaha kama mid ihi nin Soomaaliya ahay Soomaaliya u dhaxeeyo jecel wanaaga maaragtay sportiga horumarkiisa inaan ka taliyo aniga wiish waxaan aaminsanahay waxaan maanta Soomaaliya kubadda kale u qabtay nin shakhsi Soomaali u qabtay macnaha ma jiro adaana marqaati iga ah in fikirta in ciyaartooyda lagu soo aruuriyo oo Yurub iyo Canada iyo Mareykanka laga keeno dadkii ugu horeeyay waxaan sameeyay anigii Allah u naxariisto Umar Ayaanlo waa la socotaa ciyaarihii aan ka qayb galnay Kenya waa la socotaa ciyaarihii maartan ka qayb galnay Morocco waxa soo dhanne qarashkayga awalba aan ku baxshay xoogayga taasna waxay iga ahayd in horumarka sportiga kubadda kolayga meelasan weligeed gaarin inaan gaarsiiyo dagaalada kadib taasta waxa ii dheer shirarka caalamiga aniga aan u qayb gali jiray xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed ilaa West Africa ilaa South Africa Carabaha ticket ana iska bixin jiray dhaqaale ahaan adiga aad ticketkayga iyo hotelkayga ana iska bixin jiray saan u matalo calanka Soomaaliya maartay inaan meeshaas xaqeedii wuxuu aan ugu soo dhacay marka waxaan qabtay waxaan wadanka u soo sameeyay uma baahan hadda aniga inaan sheego sababta wax walba internet baana runtii waxa la ogsoon yahay intaad xilka haysay inaad ahayd nin runtii shaqo wanaagsan ay dad ku dirsadaan dad badan oo bahweynta kubadda koleygana ay ku qireen inaad ahayd nin howlkar ah oo aad runtii shaqo wanaagsan soo qabtay dhanka kale maxaad adiga marka maadaama aad nin khibrad leh aad tahay oo aad runtii xilkaas soo haysay haddadan maxaa keenay in khilaafaad ama maaragtay lagu tilmaamo ereyada hadda aad ka dhawaajinaysay meelaha haddaan ka arkeen SSB media kale in lagu soo qoro maxaad is leedahay way dhalisay maxaa qaldan maxaad is leedahay waxyaalahan salka way ku hayaan ileen runtii waxaan ogsoonahay inaad way arag tahay adigan intaad xilka hayso waxaa dhici jirtay in dadka oo dhan aynan kula shaqeynin qaar kamid ah ay kula shaqeyn jireen qaarna aynan kula shaqeynin hadda maxaad is leedahay arrimahan soo noqonaya salka ku haya mar walba wiishad waa runta waxaan ku sheegay waaga aniga xilka hayay dad badan maaragtay oo iga fikrad duwanaa way jireen laakiin waxa loo baahan yahay qofka markuu mas'uul hayo in uu maaragtay ka sii socdo oo markaa eedeyntaas iyo wixii macnaha oo loogu sameeyo kale inuu ka socdo oo hooshiisa wanaagaha uu qabto ilaan waxa waaye wax walba qof walba wuxuu sameeyo taariikhda qorays ma fahant laakiin haddii adiga aad qof ama shaki ama tuhin aad qof maaragtay ama aad internetka maaragtay aad ku eedeyso ama aad ku aflagaadayso runtii waa laga fiican yahay sababtoo ah hadda aniga maanta oo kale hadda anigana internet tago aan wixii aflagaadadii aniga aan sii qoro kale waxay runtii soo kordhinaysa ma laha Soomaalida waxay dhahdaa qalad ku sax macna ma soconayso marka waxa fiican sideedaba in laga socdo runtii waxaan u maleynaynaa aniga aragti ahaan mar walba waataan haday ka dhawaaji oo dhowr jeer kugu soo celiyay waa mar walba ama sanad walba Intercity la qabto qayla soo yeerto qayladan ilaa hadda ma cadda meel ay salka ku hayso iyo waxyaalaha dhalin karaba qofna ma sheegin adigana hadda ma aragtay maad cadeen balse haday tani dhibaato soo noqonaysa tahay soo ma haboon in laga kaftomo marto waxa fiican next time marka interview ila yeelanayso qof xiriir ka socda inaad keentid si markaas maaragtay oo balance loo helo marka shakiga meesha ku jiro amal markaas si loo ogaado laakiin aniga waxa aaminsanahay wiish aniga waajibka aan lahaa waxay tahay in casumaadda u dirno xiriirkan waa u dirnay xiriirka waajib saaran waxa in uu sheegaa magaalooyinka soo qayb galay magaalooyinka hadda ka soo qayb galna waa la socday marka khilaafka meel ka imaanaya aniga ma ogi guusha ay gaartay Garowe waxay ahayd in lagu wada farxo maadaama ay yihiin runtii waxaan u maleynayaa dadka Soomaalida inteeda sportiga qiimeyso iyo Soomaali weyn oo dhan aad bay u soo dhaweeyeen waxaan u maleynayaa qofna kama hor imaanina u maleynayaa maartay marka waxa kale khilaafka wuxuu yahay marka waxa macnaha ciyaalkan u ciyaaray magaalada Garowe oo magaca Soomaaliya heer sargay waa markii ugu horeysay koox Soomaali ah ay soo gaarto final ma fahant in lagu dhiirigeliyo runtiina waxa moodaa dhalinyarada hadda ciyaarto kale ama kuwa hadda aan ciyaaran fursad u helin oo raba inay ciyaaraan future-ka haday waxyaalaha hadda media ka socdo oo kale aniga qaar baa soo wacay maartay yiri macnaha what's going on waxyaalaha socdo maxay runtii
waxaa loo baahan yahay haddaan nahay annaga dadkii odayaasha ahaa in aan u noqono ciyaalka role model oo macnaha waxyaalaha qaarkood aan ciyaalka dartooda maaragtay aan ugu tanaasulno sababtoo ah in ciyaalkii ay arkaan dadkii odayaasha ahaa isa haysto runtii aad bay falxum u tahay Bana cali maadaama aad tahay nin mas-uul hore usoo ahaan jiray haddana mas-uul runtii africa ku jiro magaca soomaaliyeed ku matalaya aad tahay sidee u aragtaa xalka ama ugu dambeeyo xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya ama bahweyntii kubadda koleyga oo sida aan ka dhawaajinay aad u aragto inay gurubyo kala noqdeen waa la isugu keeni karaayo xal waa loo heli karaa si sportiga Soomaaliyeed oo hadda aad u maleysid in ifafaalo iyo runtii wax lagu farxo ay ka soo muuqato wish san ku sheegay tuhun karto orod macna ma fiicna waxa fiican dadka inay horta wada fadhiistaan qofkii wax tabanayo oo kale in maaragtay laga dhageysto san hore kugu sheegay nin walbo wuxuu rabaa in sportiga oo dhan ciise ka hormariyo marka maadaama xiriirka uu yahay xubinta u qaabilsan kubadda koleyga iyo dadka ka doonaya in marka horumarka sportiga maaragtay ka taliya inay wada fadhiistaan oo marka wixii shakiga maaragtay meesha la iska saaro kalsooni la isgeliyo marka la wada shaqeeyo ugu dambeyntii maadaama aad og tahay heerka aan joogno ciyaarihii runtii iyo shaqadii wanaagsaneed aad soo qabato anoo aada kugu hambalyeynayo adigii intay maaragtay garabka siisay ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso bahweyntii kubadda koleyga horta waxaan u rajeynayaa guul ciyaarihii runtii hadda dib ayaa loo dhigay waana dareemi karaa maadaama ciyaarihii adduunka footballka iyo kii kale kubadda koleyga ay ka dhacayaan maaragtay Spain iyo Brazil iyo kooxihii marka runtii magaalooyinka qaarkood oo macnaha aan diyaar u ahayn inay kasoo qayb galaan in dib loo dhigo waxaan dhihi lahaa maadaama meeshaan magaca Soomaali oo qof walba uu wato in sportiga kalsooni la isku qabo in macnaha la iska joojiyo in internetada ama website-ka oo kale maaragtay la iska dacaadeeyo ama qof kale maaragtay sharaftiisa hoos uga dhigo marka waxaan dhihi lahaa taas waa laga fiican yahay hal wada hadlo wada hadalka hal badiyo in la is ixtiraamo waxaa leedahay fariimada la isugu soo dirayo website-yada ama media la isku soo marinayo hal iska dhaafo aad bay foolxumo u tahay si toos ah la isugu yimaado hal wada hadlo u tahay in la wada fadhiisto la wada hadlo ninka kale wax ka tabanayo oo kale ila maanta qofka marka aflagaadeyso aad cadeen ku hayn runtii waa foolxumo qofka adaad eedeynaysid wax ad ku eeday dadka fadhiisi dadka odayaasha u yeer bahda kubadda koleyga wada hadlaan wixii la iska qanciyo hala wada shaqeeyo inteennaba hadda waxaa baasiska horumarkiisa ayaan u soconaa intaba hadda waxaa dad sport ku dhex jiro waaye marka in shakiga iyo colaada la iska ilaaliyo haddii la midoobo hadda waxaa jiro iyo guulaha rasmiga aan gaarnay mid ka weyn ayaan gaari karnaa insha Allah taas horta waa mid kale aniga aan rabish inaan dadku u sheego waxay tahay mataqaanaa war dhalinyarada yaan la tusin macnaha annaga hadda ciyaalka waxaa unahay role model guusha ay gaareen iyo ciyaarahan oo ay ka qayb galayaan oo kale waa waxay u baahan yihiin inaan u dhisno platformka ah marka waa inaan tusnaa dhanka wanaaga ah wax walba oo khilaaf ah hadduu jiro ama shaki jiro ayaga dartood waa inaan u tanaasulnaa ay noo arkaan inaan nahay dad maaragtay mas-uuliyiin ah role model u ah in waxyaalaha waddankeena burburiyey 25 years ago in hadda aan maaragtay ku abuurno isqabsiga aad baa looga fiican yahay aad baad u mahadsantahay engineer Bana cali sida sharafta leh aad maaragtay wareysigan i siisay aad baan kaaga mahadcelinayaa shaqada aad wadana maaragtay waxaan jeclaan lahaa inaad sii laba laabto aad baad u mahadsantahay halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo maanta marti igu ahaa engineer Bana Cabdalla Cali oo ahaa xogayihii hore xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed haddana ah gudoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa iyo Intercity-ga ama Zone 5-ka barnaamijkan waxaa ka farsamada ila qaabeynayay saaxiibkay Camriyare iyo Cabdiqaadir waxaa idin daadihinayay sida caadada ahayd anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish inta aan barnaamijkan kala kulmi doono dhamaantan anagoo isku duwan waxaan leenahay Soomaaliya nabad la iscuganayo ilmi lagu dhiso aan lagu noqday la iscuganayo ilmi lagu dhiso aan lagu
cafiran cabto lagu dhufto shabaqa cisho shaba lagu ceshiyo madaxo cafiran cabto lagu dhufto shabaqa cisho waa goob cajaayibe carbal yaase badan cawlibin cawayn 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 maskaxda caarfinaysay waa cayaar caafimaad qabto muruqdiyo maskaxda caarfinaysay bacaylku yahay ku ciyaar tabtiin taageerayaal camira codka iyo sawaxan bacaylku yahay ku ciyaar tabtiin taageerayaal camira codka iyo sawaxan waa u calaamadee carbal yaase badan cawlibin cawayn carbal yaase badan cawlibin cawayn carbal yaase badan cawlibin cawayn carbal yaase badan cawlibin cawayn